السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان مبارك في السديال هكذا وهذا برامج كذا قبل رمضان أو وقتهم هاتوا نحن كبرتين نحن نسيم قد بينا ولبوا قبل كلا برامج كذا كون بلشده بيدوا ونالدا قاعدة دون مكروفان كسلمة ونويدي دون سؤاله قبتم برامج كذا كون كتر قالني برامج كذا كون لبتا بقلي هاي الشركة دا بعد يولي بحيسين تباج ده مجال ده بيدوا قبتم أنا مشرف في سلندر رسيا إبراهيم دي جي دينك فرسمة ده كاميرا دين هاي مركل هكذا وهذا برامج كذا رمضان مبارك Budget Design and Printing House Huyga daabacada iyo naqshadaha ee Budget Quick Service and Quality Printing is our responsibility Shirkada daabacada ee Budget barnaamijka kadiiska bilaa ramadaan iyo qaybo jeer hore fiirsadaha ay tan ku qayb galay in koorayo qaybtoon nasiibaan waa la dantay ku qayb galay iyo hadhaway hadho magaca bilaa een idan dhaw musharaf ida maasanta een barnaamijkan rajay inaan mar ku qayb gal magaca inuu balaaray abdullahi khayr maxamed ee abdullahi barnaamijka kadiiska hore rajay si geek iyo kulanno nasiibaan waa la dantay ee nasiibka feereen number qabsay number 1 ila number 4 een nasiibkay way ka tijaabay insha Allah numberka 3aad number 3 number 3 wale ba saarna su'aalo aan ka fudud oo barnaamijka kadiiska qaybtoon una hasaarnay hore deen la keelade deen ha deen af maay meel kare deen af maay meel kare ee ko hosbana su'aalo aan ka fudud qaybtoon saarmo way hey deen way ba la kareey een mas mas ha ama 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 ma sama ama abdullahi sissax ayaan ku jawaabi su'aalaha wale banahay ku qayb galayeen koray wale banana nasiib sheekay helay su'aalahan ka fududay tii barnaamijka kadiiska qaybtoon una saarnay su'aal idanka kan ya jareen wale rajay nasiibkan tii ka saaciidi dareenka ku waran hanbalay oo kala aan idanka faraxsana way bar rajay sanadii horena fiirsaday sanadkan fiirsaday inaan marku mid nagada on mayba hor istaag jawaabi jawaab daro rajay aan guulina ka faraxsana abdullahi idan ma santa wale kaga doonsiyaani abaalmarinta shirkada daabacada budget keen tir galay hanbalay oo kala برامج كده اسك بلا رمضان يا فرصه هاي تنجي وجه هرو كو قيب غلغا يل سرو يا حدوا هاي حدوا ما قبل مشرف ايدي ما حسنت برنامج كده اسك نكدو ما انا من بلا احمد مختار شريف احمد برامج كنت ويب قال ديار ميديا ايدي دا قول دري او قول بلا ما ديار انا كل اي بك نصيب لي هي نصيب كافيران ولك كيديا نمبر قبسي نمبر 1 الى نمبر 4 نمبر 6 مركل كره نمبر لما نمبر لما نمبر لما ولي بسارنا سؤال عن نسر كور ولي باكو مده ده سؤال وانك اذك او جيبتون ونها سارني شاك نافك اللبك ايران اتك مركي رايو لكو بي ميلان كسا لبيب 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 يار لاي هاي هالفرصة تكالك سيا جوابتك رايو ده نافك اللبك ايران اتك ولي لان كسا ايسان ايسان كمركي رايو لكو بي ميلان كسا رايتول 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 اذا ما سنت كو كيف قالك كيف ما عندك جوابته صحه ما هلنا اذا هم دوايت رمضان يا رمضان يا رمضان برامج كده اسك بلا رمضان يا جيبو جوهره فرسدا ايتان بلشد يا ميكروفون كلا دغادا ان سيون كو فايديسدان سؤالو قيبتو سارن كو كيف قالك ان يلو سرو يا دواي هدو ما قبلنا بسم الله الرحمن الرحيم انا مالي رسدام حرد علي سدام برامج تو ويب قال ديار ميديا ايدي نمبر قبسي نمبر 1 الى نمبر 4 نمبر 6 مركي لو كراف نمبر 4 نمبر 4 نمبر 4 ولي بسارنا سؤال مرغاسي سؤال فضد ايدن كو فكر ولي رجاء انت شيغه دونت ولي شيغاس مغا مغا او مركي حرفا جي لش شال قاده مركي مغا هور لا اخري مغا مغلي ريدنا بلانكو اي مركي لماد حرف هور لو كرافا ولا مركاسي لنجيل الان اي مركي حرف كو اد لو كرافانا wal bilaan ka saabsan ay faanday ma kana sheeg wal sheegaysa maga markii hor lagu akhri maga magal markii reed la ku akhri wana maga bilaan ah markii xarafka koowaad lagu reeba wal markaasay bilaan ka saabsan ay mise astaan bilaamad ah markii lamaad xaraf hor lagu reebana wal ninjeeladaan ah sala smahay ida ma santu ku geeb galka keen ku maana ku qayb galay aan ila suran yahay hadhaway si uu ku qayb galay barnaamijka kadiiska bilaa ramadaan hadhaway magaca bilaa maamul yar ee maxamed aadan abdi waan ka dhaw madaydan barnaamijkan tilka kadiis diyaar miidiya
diyaaran ha horan ku geeb galay mise markiin koraytu ah raga jartay ha ay geey ka dil ka kediyahay number qabsay numberada heeri wale boo number 1 number 2 number 4 number 1 number 1 number 1 wale basaaran su'aal ka saabsan magaalada Baydhabo boholo ama bondiyalka biladka ka yara shalka saasma ha ay wale la faday boholo salaamay boholo salaamay hadii aad reer Baydhabo aad marar badanada martay magaaga siis ka baahay la faday boholo salaamay ay bezaniin dibay dhaw hadii la sheekaysatay misaada war ku ogdo boholaas magaaja si ka baahay la faday noo mara dhee waan hilmaansana wala dad dheeg deeto barnaamijka kadis ka bilaa ramadaan ya geebo jay horo fiirsta ay tan su'aalo heereen iyo bulshada fursadan si aan intee jawaabo jo raadiyan ku geeb galagan ila suran yahay hadhaway hadhaw magaga bilaa Anas Hassan Mohamed Anas barnaamijka inta liki kadi diyaar miidiya ha aye hadhaw number qabsay number 1 number 4 iyo number 2 number 4 number 4 number 4 hore loon ku noogi wala saarana su'aal markaasi agoon guuda maga ya jara hadii reed la ku akhriyo maga bilaamada hadii hor la ku akhriyo maga magala hadii xaraf koowaad la ku reebo wali boo astaan bilaamad lamada xaraf hor markii la ku reebana wali boo walan jeelay sidaana magaas ma Yusubi ki Yusubi ay hadii iska deesh Farhan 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 sa kanaga reed ma ku akhriyo kor Hay. Eda ma santa ku geeb galka keen ku. Ku geeb galka aan ila suran ya fursadan si aan tiisu ku geeb gala barnaamijka kidiska bilaa Ramadaan. Hadhaw magaaga bilaa. May may bilaa Abdes ma Ramadaan. Abdes inta liki kidi diyaar ma yidi? Ah. Laakiin raabtu ma aan diyaar garo jidka su maran. Ha. Aya walka kidiya number qabsay number 1, number 2 iyo number 4. Number 2. Number 2. Number 2 wale ba sheegaas ee hore lugu noogi neefka iranka ah oo labke wala lan ka saaha eesan sah eesan markii raayo lugu bi meel ka saah eesan leen ka saah eesan leen ka saah may raayo bi oo shoo yaa la fadaa raayo markii lugu bi meel ka saah kaniisa leen ka saah ida maas barnaamijka kadiska bilaa Ramadaan ya fursada ay tan wali roogne xaafada Horseed oo kumida xaafada biladka Baydhabo ee dhalinyarada jidatay maraha ayan yana kadiyahayna oo bilaa Ramadaan barnaamijka kadiska uu ku qayb galiyahayna hadhaw magaaga bilaa Muqtar Hassan Ahmed Muqtar anti liki kadi diyaar ma yidi ah diyaar aan ah aya number 1 baan heereen number 1 number 2 number 4 shal qabsay number 2 number 2 number 2 lama wali basaaran su'aal horey dad kale ku noogeen sheek nefka labke iran idka wali lan kasay eesan markii raayo lugu bi meel lan kasay tigish lan kasay tigish tigish ee idan dhawayd tal fursad kale ka siyaada ka saad ay markal ka day tigish lan gorade tigish iran idak waad laayna eesan tigish lugu yaabanti gaala mis idaaleeyti mis wal kale lan kas laakiin eesan ka waad laayna idan dhawayd tal fursad kale ka siyaada lab ida ma santa jawaabta saxda ah ma halna iska deega keen kuma hadnaga hakado abraham shikid iska bela ramadaan magaaga bela kala ho magaay ma bela ray liban khalif maxamed liban hore la ka kadiye ma madin koray tiyo abraham shikid hore an aragtay misan fursatay tv kom barka bela ku daawadi aya geeka adina seven wala tinta la ka fursada number qabsay number 1 number 2 iyo number 4 number 4 number 4 number 4 wali ba saaran su'aal agoon guuda dad badan ku noogeen hadii aan fikirta wali ba rajaynteeda ku jawaabo doonta wala sheegaas maga hadii maga si hore la akhri magala hadii reed la ku akhriyo bilaan ah hadii xaraf koowaad lagu reebo wala bilaan astaanti ee oo hadii lamada xarafan ku reeyto lagu reebona wala jeeladaano magaas mayo ma be record ee lis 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 laakiin maga ma sax lis ma ma sax runtaa haye fursad kale kasi haye ee banaga de korte ay ingana korte jawaabta su'aalaha mar ee wala la koofaday maga hadii hor la akhriyo magala hadii reed la ku akhriyo maga bilaamad ah hadii xaraf koowaad lagu reebo astaan bilaamad ah hadii lamada xarafan ku reeyo lagu reebona wala jeeladaano
barnaamijka kadiska bilan ramadaan yag iyo booje dhaata fiirsada haytaan bulshadii aan tii badan iska diyaahayaan aan tii helan su'aalo markaasi saaran qaybtoon bulshada kaliya fursadan si aan siiyo su'aalo hore uu ku faa'iideysan hadhow magaaga bilaa bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore hadhow magaamay bilaa ibraahim saaqli baa maxamed ibraahim barnaamijka kadiska hore ku qayb galay maya markii in korreeyti geey kale ka keediyay nambar yar iyo hore nambar 4 nambar 2 iyo nambar 1 nambar 2 nambar 2 nambar 2 la sheegayse ha neefka lankaso eesan volleyball labkii erangeedka markii raayo lagu bii meelanka sa horay shakhsi aan tahay meelanka sa tagish tagish ha tagish aan ka sa halka lankale ku horeysa sir laakiin jawaabta saxda ma eesan la faday erangeeda eesan erey tagish leenka sa aan horma kal ma dhigna ila ma santa ku qayb galka kiin uma anaga barnaamijka kadiska bilan ramadaan yag iyo booje dambe fiirsada haytaan su'aalo qaybtoon hiran iyo bulshada kale fursadan si aan isoo jawaabtan halan hadhow magaaga bilaa dhowo musharraf magaaga bilaa abdulkaafi shirif xuseen abdulkaafi jidka isku maraasi kadis diyaar ma hayna taabe sax sax warka kadiya diyaar miidiya diyaar ah nambar qabsay nambar 1 iyo nambar 4 mayba qabsaday nambar 4 nambar 4 waliba saaran su'aal hore dad badan ku noogeen laakiin eedan fudud ee ko hoos banay wala sheegaysa maga hadii hor lan akhri maga magala hadii reed la ku akhriyo maga bilaamada hadii xarafka koowaad la ku reebo astaan bilaamada hadii lamada xarafka koreed la ku reebona wal lan jeeladaana magaaska maslaha laakiin oo reed la ku akhri bilaamada bilaamada ayaa hal fursad kale ka sii aad magaaska raadid may baan malayay inaad magac kanaga mudo su'aalo magaaga hadii hor lagu akhri maga magalo reedan dilaa ku akhriyo maga bilaamado hadii la shishal gooyona astaan bilaamadii oo walan jeeladaan ay ka jiraan may mashaar ida ma santab de kaafi ku geeb galka keen kuma hadnaga shukran barnaamijka kadiska bilan ramadaan ya fiirsada haytan ku qayb galagan ya markaasi si uu kumada daayarta oo markaasi qaybtoon nasiib ma waladanta uu qayb galan hadhow magaaga bilaa maxamed abdurahmaan abdi maxamed abdurahmaan abdi maxamed su'aal aan tilku waydiiyey diyaar miide ha haye nambar 1 nambar 2 nambar 4 qabsay nambar 2 nambar 2 nambar 2 waliba saaran su'aal hore dad badan waydiinay oo la gordo waayay iska day inkastoo eedan daayarta intii ka hoosbatan luqyaaba sheeg neefka labka erangeedka meelanka sa erangeed markii lab ee meelanka sa eesan ma eesan markii raayo lagu bii meelanka sa sabaq markii halkan nag sabaq sabaq si sax ah ayaan ku jawaabi magaca markii halkan nag maxamed abdurahmaan abdi maxamed su'aal asin kastoo eedan ka kanaaytay dad badan ku noogeen ee kin sheegay misaani oo qishtay maxamed su'aalaha dad badan ku noogeen ayaa ku jawaabi neefka erangeedka markii raayo lagu bii waliba lankasee sabag dad kale ayaa iska deen oo markaasi sheegan jawaab markaasi gurbaga iyo waliba eesanka iyo waliba eesanka eerna idaaleyta markaasi labka markii raayo lagu bii wala lankaso waliba maxamed qayb ku nagada guleysyaalka barnaamijkeeda iska maxamed hambale oo kale shirkada daabacaadda ee Pageant ka daabaco business card ilaa boorarka waaweyn. Adeegyada shirkadda ka helaysa waxaa ka mid ah graphic design, logo design, black, white and color copy. Shirkaddu waxay ku daabacaysaa boorarka nooc kasta. Waxa kale oo ay ku daabacaysaa stikerrada, billboardska, buugaagta, ID kaarrada, calamada, buufinta fanaanadaha iyo koofiyadaha kalar kasta, saaridda sawirada kofarada moobaylka. Sidoo kale shirkaddu waxay ku samaynaysaa istaambiska iyo rulaabyada. Waxa kale oo aad ka helaysaa invitationada, rasiidyada, broshurada, bukletiska, lightbookiska, keyholderiska, intaas iyo in ka badan. Waxaad ugu hagaagaysaa kambaniga daabacaadda ee Pageant. Dulqaad iyo dabeecad wanaagsan baa aadmiga lagu kala doortaayay. Haddii aad dooni daabacaad degdeg ah, horay u gaar Pageant